ماشي أصلاً وحامي سنة هري لك اسمه يود مالك على إني حواجة إيه فير فيريان حواجة ماشي أصلاً إن حواجة حتى يرتويد وحي جاري وين حتى إن ماشي قولك كلا حتى وجاري وين مرك وحامي سنة إن حواجة نلوق إلى وين حامي سنة ماشي أصلاً يركب الحين لكن لا أكون عب وحامي سنة إن منطقة النتيجة ذو يكون ما ضنت إن أنا جولستو حان إلهي كرجينا إن يسنا وذا كسور نقدان. ماي واحد تجاه ما جرت. حس أحدان بله. لكن واكن قولي صد وراسيد أبي سنة. لو نسول له هرشة ولا وح مركرة دتكو أنت بدنا نسول نحوذان إن هرشة ولا مرة بأي سوق تنبع لو تنزل. كونفور قلب بيت إمك ويجدودين يرتوي دودي لكن جدي أيا لشيء إن أي لصفري سنة يعني سلام كان لوقان إن دوني ترتين كدي بوصل لكان رجدين واسدة. أنا ورجل ذي نهار تأذى وفي عن تهاي وحنا أمي سنة هاي كوب سنة كان إن هير شباب قادة دون تأمي سنة أنا صوت وآه يا روناج أنا عن صوب أنا جند مرقاتي لا ده أديك أنا لفتر كه إيش هذا كوم علينا عيارت عن صوب أنا جند كوح صوب أنا كت إني جرت حتى أو ما هيس نمبر ون ساس أمي سنة مايا ومكابن ضد بدن ومنطقة أنا فكر كاس قبوي جيران een hadii walaalahan koonfur galbeed haday soo noqdaan waa isla joognaa habeenad habeenad munaasabad qodbad ka jeesay qodbadaana qayb ka ahayd saxwa saxwa hada siyaasatiin hata idinka guureysanayaa laakiin qadar bulooni aan ugu dhacay hadalkan horta hadalkan waxa soo saaray maalinkan waxaad u goodisay dowlad goboleedka Jubaland ciyaartoydooda oo waxaad ku tiri hadii aad saxaan lafteeda ilaa hadda aaminsan hadii aad saxaan lafteeda waad soo bixisa kartaan aad ku tiri maalinkeed Ilaahay wuxuu qadaray in xulka Jubaland oo laba ay kaaga badiyaan waliba hadalkaadii saamir ayuu yeeshay oo baraha bulshada la isla xawaday iyadoo dadku qaar kood si maad ay u soo qaadanayaan iyo san warka tagnay leeyihiin oo adkaga la soo adeegsanayay ase oo aragtay markii guusha laga gaaray Hirshabeelle wallahi oo qalkaagina dib aad u aragtay aniga horta markasto waxaan qabay aragtay ah in horta kooxda Jubaland iyo kooxda mataqaana Hirshabeelle anigoonan hadda Hirshabeelle aan jaceelkaas u san iga tabadneen ciyaartoyda aniga aan watay markaas iyo u dhilaayo xulka Hirshabeelle ma aheyn ciyaar koox loo barbar dhigi kara Jubaland ma aheyn macna fikir ahaan aniga sida aniga aan qab markaas waa aaminsanahay laakiin hadda banooniga inuu cadi madow yahay natiijadeeda marka ma taqaana xayeetood aan kala kulmo garoonka aan kala kulmo laakiin in laba iyo ever loogu badiyo Hirshabeelle dadku waxay ku tilmaameen inay awood tahay isla markaana ma awood ma awood ma banooniga cadi madow way meeshaasna waxa aaminsanahay reer Kismaayood meel kale inay xoogaa ii fiirfiiriyan xoga maashaas in xoga oo hata ciyaartoydu waxay gaari waayeen hata een meshii goolki kale hata waa gaari waayeen marka waxa aaminsan in xoga nalo qilaaway aaminsan meshaas ciyaar ka badhay laakiin qilaa ka dhacay laakiin markaad eegto Jubaland dadku waxay sheegeen oo ciyaaraha durasa waxay sheegeen in awood ay ahayd Jubaland in laba ka dhaliyaan half time ki hore waliba san jecel ciyaarta qaybti hore inay ahaydan jecelahay oo ciyaartay ku dhamaatay laba iyo ever waxay ahayd la yiraahdeen taas awood ah kuwa ciyaartooyda darsamay kuwa ma taqaana sidaas u dirseen Hirshabeelle ciyaartooyda nimanka ma taqaana u ciyaarahay een geemanka ugu horeeyay hadii dadka ay wada fiirsan lahaayeen kooxda Jubaland aan reyn doonta xataa magari lahayn laakiin xoogaa meeshaas qilaaba ku dirtay laakiin Hirshabeelle lama sheegin ilaa iminka iyadoo hal gool ku badisay oo inta dhalisay badisay lama sheegin bareejey mar gashay marka kala dhabay ku soo baxday arintaas oo waqti waxa ka hadlayna gool la dhaliyay ma ciyaar wanaag garoonka meesha waxa ka jira ayaa ka hadlayna bareeso adiga laftirkaagana kulay waa aaminsan tahay in ciyaartoy oo ma taqaana sanadkan aan la iimaanay oo cajiib ah oo ciyaar fiican soo bandhigay habeenki u dambeeyo kala oo kulanka adiga aad la qaateen masuuliyiin aad ka mid ahayd oo ala guud la madaxweynay u joogay dadku waxay leeyihiin xilwaanka ayaa siixiya arintaas waxa ugu joogaysa ma siixin maalintaas qadaraan ugu dhacday in banooniga cadi madow yahay ayaana ma taqaan natiijadeeda ugu dhacday sidee doontaba ha ahaatee maalintaas waa nalaga raayay waxa naga raayay kooxda Jubaland in ma taqaana nalaga raayana dhib ma ceebna maahan laakiin saameyn ma aha in aan taageero leeyahay saaxiibo badan oo jecel ilayn aan ku ogaaday markaas ku ogaaday badanana way xiiseen asxaab badan waa leeyahay waan uga mahadcelinaa qofka soo qaatan waa uga mahadcelinaa waa iminka Hirshabeelle u baratay waa sida dadka leeyihiin Hirshabeelle la qabsatay in
دبعة بنان كقاطو قلمو دبعة كسوقاتي حتى لفت كذا أتفيرني سن إن كونفور قلبيه ده ما قدرت أسدح دبعة هذا هلاسان وحليه هاي مرة دي وجود دي لودري كونفور قلبيه هيرش شباب المرة كانوا أين تورت هذا قط الشتم حافرين هل كان قبل جدا سوق قارنة أوجي دلني السنة هاي ولا عليه كونفور قلبيه هدي عرض كسوق نقدان إن متقارنة إلى كل بدونان يروناك قيمة بدن أو كدوان كوي درد إلى كل من متقارنة ديفك على كل من وحاي لكل مدونة يا ونهو كل مكيو كاركولي معنا نقول درق علينا كل تيهر تقح لو قدر تقح لو بدر وعرينتا سي إذا عرارك صنق دان وارجينا عرينتا سي وحان ليا هاي يارتوي دا تعدي ايه لكل من يارتوي دا كونفور قلبات وضد بدني واتكمي تحي عرينتا سي كادي ديان مسؤولين بدن وقبال كبنادري كسو جدير شوي اللبا waxayna ahayd arin ilaa imanka ila arisan yihiin laakiin naga kala markaad eegto guldarada galmudu ay kala kulmeen waxaad leedahay mid lamida hadii ay yimaadaan awoodana ku tashareena waxa aaminsanahay in koonfur galbeed walaalay ciyaar wanaag fiican aan la ciyaari doono waxa aaminsanahay in mudqana natiijadu ay ku dhamaan doonto in aniga guuleysto waxaan ilaahay ka rajaynayaa inay si nabad ah ku soo noqdaan may wax tagaa ma jirto xasaaxdan balahi laakiin waa ka guuleysto doona sida aaminsan shirkada Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.